kulanti wanaagsan halkana waa garaha t v qodobada warkana waxaa ugu waaweyn abi axmed oo bilaabay qorshe halis ah oo colaadda ruushka iyo reer galbeedku ugu soo rarayo xiisadda ka dhex taagan muqdisho o addisababa si furin dagaal looga dhigo labada wadan iyo xogo xasaasa oo laga helay hub iyo ciidamo ra-iisul wasaareha itoobiya uu ka dalbaday madaxweynaha ruushka oo kulan saacada qaatay ay yeeshaan wefdi culus oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga dalka turkiga hordhacan u ah maraakiibta dagaalka iyo ciidamada ankare ay ku fulinaysay heshiiska difaacey la gashay soomaaliya oo soo gaaray magaalada muqdisho kulamo xasaasi ahna la leh madaxda dalka faysal cali waraabe oo ku eedeeyey muuse biixi inuu burburiyey somalilan xilli meel xasaasi ah uu maraya ololaha doorashada maamulkaas sidoo kalena weerar culus ku qaaday cabdiraxmaan ciro o xisbigiisay u jabeen inta badan saaxiibbadii muuse biixi villa soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay ku dhowaad boqol iyo toddobaatan dhallinyaro ah oo laga soo daayay xabsiyada dalka libiya oo tahriib ay ku tagaan بنا بحية <applause> وين وما تقل قليل مجال هذا نيروبي سو مال هذا كنا العاصمة دكينيو الب بدأ يسقون سوق وين يسلي يد ولد دكينيو كل واقعين بلودة بارتان كا صدق وين سو دا هذا ويجو سعر حندران لود دليل بيدت كذا الصور دقي ودوين كعاصمة دكينيا قدر بدأ عصير كذا وين دون تنور كي بوينا هدي لجهلو mar kale kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faah-faasan ayaan idiin soo gudbin doonaa sidaasha ugu horeen daawade waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaaddaaad soo gudato waajibaadka alleh dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka ogeysiis muhiim a waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka daarulxufaad duruus online ah maadooyinka lagugu bari doonona waxaa ka mid ah xifdinta qur-aanka kariimka barashada qaraa'ada qur-aanka barashada akhrinta iyo qorista farta carabiga haddaba waalidiinta soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in <imitation> ay ka faa'idaystaan fursaddaas ee ubadkooda soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan faah-faahin wixii intaasi dhieriyaan waxaad kala xihiiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda aynu ku bilowneh ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya abiy axmed ayaa bilaabay qorshe halis oo weji kale ugu yeelaya xiisadda dagaal ee ka dhex alowsan dowladaha soomaaliya iyo itoobiya taas oo salka ku haysa xadgudubkiisa iyo damaacigiisu uu ku raadinayo inuu ku goosto qayb ka mid a biyaha iyo dhulka soomaaliyeed isagoo dabaqaya heshiiskii gardarada ahaa ee uula galay madaxweynaha soomalilan muuse biix cabdi kaasoo ku aadanaa in labaatan kilomitir oo ka mid ah biyaha soomaaliya iyo dhulkooda loo gooyo xukuumadda addisababo ay ka samaysata saldhig ciidamadeeda badda sidoo kalena ay dekeda uga abuurato ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya u taagla fulinta heshiiskaas waayena ilaa iyo hadda cid ku taageerta ayaa bilaabay qorshayaal kale oo halis ah oo uu ku doonayo in xiisado ka jira wadamo kale ugu soo raro gudaha bariga afrika si dagaallo xooggan ay u qarxaan ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya oo si weyn uga naya jabsan heshiiskii ay wadagaleen dowladaha soomaaliya eritrea iyo masar ayaa kulan xasaas oo ula qaatay madaxweynaha dalka ruushka waxaa la sheegay in uuga dalbaday in xiisada ruushka ee dalalka reer galbeedka lagu lifaaqo tan itoobiya oo halkaas ruushka fursaen uu ka helo isagoo ka dalbaday ciidamo yuhub inay ku taageeraan dowlada itoobiya si ay ganafka ugu dhufato hadallada ka imaanaya dhinaca reer galbeedka ee ku aadan inay burburisay bil mawyuoga ayla gashay madaxweyneha soomalilan muuse biixi cabdeen u dagaalanto iyadoo si toosa uga goys haysataa dowlada ruushka raashiana dhankeeda ay si toosa gacanta usiido dowlada etoobiya haddii duulaamo ay uga yimaadaan wadamo kale arintan ayaa waxaa looga hadlay shir saacado qaatay oo ra-iisul wasaaraha itoobiya uu ugu bandhigay madaxweyneha ruushka waxaas la xaqiijiyey in madaxweyneha dalka ruushka uu ku gacan seeray inuu ku lugyaasho xiisada xilligan ka taagan bariga africa iyo sidoo kale xiisada ka dhex aloosan dowladaha soomaaliya iyo tbiarhka waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan xilligan uu kala dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya isla markaana horay tillaabooyin ay u qaaday xukuumada moskow ay si weyn kaga careysan tahay dowlada federaalka mar kalena aysan qaadan karin tillaabo kale oo ay colaadin wadankaas ugu sameyneyso dhanka kale madaxweynaha ruushka waxauu u sheegay ra-iisul wasaaraha itoobiya in tiisu haysato oo xaalada ukrain iyo dagaalada kala dhexeeya hadda ay khatar weyn ku hayaan wadankiisa furin kale oo dagaal inuu isku furan uusan diyaar u ahayn si kastaba itoobiya waxay raadineysaa hab cusub oo ay ku badeshoy xiisada ka dhexaloosan dowladaha soomaaliya iyo itoobiya oo hadda sida muuqata si weyn looga adkaaday isla markaana ay fashilmeen qorshe kasta oo addisababa ay isku dayeysay dowladaha dariska lee itoobiya oo colaad ee kala dhexeysa ayaa u heshiiyey sidii loo jebin lahaa damaca itoobiya iyada oo la isku afgartay in wadankii weerar ay ku qaaday itoobiya ay ciidamo wadageeyaan dowladaha masar soomaaliya eritrea si loo xoojiyo dagaalka lagu jabinaya ciidamada itoobiyaanka arrintaas oo fashil iyo guuldarro xooggan usoo muujisay ra-iisul wasaaraha itoobiya dhanka kale waxaa la xaqiijiyey in madaxweyneha ruushka uu ku gacan seeray in hub uu xilligan siiyo dowladda itoobiya isagoo tilmaamay in dowladiisu ay u baahan tahay cidtaa kulen xilligan u sameysa ee aysan jirin hub iyo saanad kale oo ay wadan kale ku taageeri karto ruushka horay waxaa la sheegay in dowlada itoobiya ay uga soo gadatay laba diyaaradood oo nooca dagaalka iyada oo u adeegsaneysa lacag ay ka heshay dowladda imaaraadka carabta waxaa abi axmed uu weydiistay madaxweynaha rashia horey in la siiyo hub den ah haseyeeshee moskow ayaa ku gacan sayrtay iyada oo ruushka hadda tiisu ay haysato si kastaba xaalada soomaaliya itoobiya ayaa marbo marka ka dambeysa si adkaaneysa waxaana u muuqataa in dowlada soomaaliya dhinaca diblomaasiyadda si rasmi ay uga adkaatay dowlada itoobiya iyadoo hadda ay dhiman tahay in la burburiyo qorshaha duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda soomaaliyeed ee addisababa oo iyadana la fahamsan yahay in haddii la gaaro saddex iyo tobanka bisha nofembar ay soo dhammaan doonto kadib marka lagu kala baxo doorashada somalilan heshiiskaasna waxaa soomaaliya iyo bulshadeeduba ay ku niyarsan yihiin in muuse biixu uisan ka dambeyn doonin oo isaga uula dhici doono biixina hadda waa mid lumiyey dhammaan taageeradii oo garabkiisa ay ka baxeen siyaasiyiinta ugu dhawaa filla soomaaliya ayaana la sheegayn dadaal xooggan ay gelinayso sidii meesha looga tuuri lahaa iyada oo taageeraysa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani cabdiraxmaan ciro oo loo arko nin khataraha badan ee somalilan ugu abuuray muuse biixi ka badbaadin kara qaybihii hore warka garaatif ayaa daawaneysaan wafdi culus oo ka socda dowladda turkiga kuwaas oo hordhac u ah fulinta heshiiska difaacay wadagaleen dowladaha soomaaliya iyo turkiga ayaa soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey wafdiga ka socda dowlada turkiga garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaa kusoo dhaweeyey wasiira ka tirsan xukuumada soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale waxaana wafdigan horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka turkiga iyaga oo qeyb ka ah wafdi mas-uuliyiin ah oo ka socda wasaarada tamarta iyo kheyraadka ee wadankaas wafdigan waxaa hordhacay u yihiin labo qorshe midka koobaad wuxuu yahay إن أي وفد ديغان هور يهين مراكيب تقود قد إسا شدال كا سوماليا يا توركيغا أو دوان لا فيلا يهين إسوه غاران بغالة مقدشاة عاسمة دو سوماليا يسود أو وفد قيب كميدا أو إن مال إسلا ديغو هاب كفلو نيدي هشيز كا دفاع إي لبدا ودان أي وسيرك بدرول كي معدان حكومة عبد الرزاق عمر محمد وفد يقصوا لو هي مجالات المقدشة يا هاي يسوق oo saaxiibdhow u ah bulshada soomaaliyeed sidoo kale waxaa wasiirku rajo wanaagsan uu ka muujiyey in lagu guuleysan doono qorshaha sahminta ee ay kala kaashan doonaan dowladda turkiga iyadoo ankare si rasmi a ay u bilaabeyso sahminta shidaalka iyo qodista saddexda ceelshadaal ee la sheegay in ay iyadu si rasmi ah mas-uuliyadooda u qaaday sagaal iyo toban maalmood ayuu socon doonaa baaritaankan shidaalka waxaa kadib si rasmi ahay u bilaabi doonta

iyadoo laga wada hadlayo dardargelinta fulinta heshiiska difaacee labada wadan ee wadagaleen waxaana la filayaa in dhowaan ciidamo fara badan yuhub culus dowlada turkiga ay usoo dirto gudaha soomaaliya si ay u dardargeliyaan heshiiska difaacee labada dowladood ay kala seexdeen kadib markii uu soo ifbaxay dagaalka dowladaha etoobiya ee soomaaliya adisababan ay kusoo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda soomaaliyeed madaxweynaha dalka turkiga rajib dayib erdogan ayaa horey marar badan u sheegay in soomaaliya wakti qarash iyo dadaal badan intaba uu ka galay turkiga sidii dib ay ugu soo kaban laheyd islamarkaana aysan aqbali doonin in si sahlan lagu burburiyo dadaalka muddada dheer ay gelinayeen wadanka taas oo keentay in la ddejiyey heshiiska difaacee labada dowladood ay wadagaleen waxaana loo arkay heshiiskan difaac in halis weyn uu ka badbaadiyey dowladda soomaaliya kuwaas oo ay ugu horeyso etoobiya qorshayaashi ay laheyd ee duulaanka iyo awoodda ay dooneysay in ay ku qabsato qayb ka mid a biyaha soomaaliya oo heshiiskan difaac weyn uuu noqday sidoo kale turkigu waxauu isku dayey marar badan in uu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo labada wadan iyadoo ay fashilmeen labo kulan oo loo tegaan karaa kadib markii dowlada etoobiya ay ka laaban weysay gardaradeeda ay ugusoo diishay soomaaliya dowladda federaalkuna ay minka ka cuskatay in haba yaraatay ay aqbasho in wadahadallo foolka fool iyo isku soo dhawaansho toona ah la sameeyo ilaaiyo intaa addis ababa ay ka burburineyso ee magyuoga sharci darada ah ay la galeen madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi kowdi bishii koobaad ee sanada labada kun afar iyo labaatanka kaas oo khataro badan iyo qalqal siyaasadeed intaba ka abuuray bariga afrika hadda waxay u muuqatay etoobiya ugu dambeyn iskeed inay u burburin doonto heshiiskaas waxaa sidoo kale itoobiya la sheegay inay diyaarisay ciidamo ay ugu talagasheen ay ku weerarta dekeda asab si ay dib uga qabsato eritrea hase yeeshee asmaro o arrintaas fahamsan ayaa dhankeeda abaabul xoogan wada waxaa dhanka kale xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in warbaahinta gudaha itoobiya ay daabacayso in saddexda dowladood ee soomaaliya eritrea iyo masar ay bilaabeen hubeynta qowmiyadaha ka dagaalama gudaha itoobiya kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay saldhigyo waaweyn kala wareegay ciidamada dowladda itoobiya iyagoo adeegsanaya hub casri ah oo aysan horay ugu ogeyn dowlada itoobiya saldhigyada lala wareegay waxaa kamid a kuwo duleedka ka ah caasimada dalka itoobiya kumanaan ka mid a ciidamada milatariga itoobiya ayay gacanta kudhigeen quumiyaduhu oo ay usoo bandhigeen warbaahinta iyagoo sidoo kale burburiyey qaar ka mid a diyaaradihii ay ku duqeynaysay itoobiya gobolka amxaarada kuwaas oo muuqaallo faano ay baahisay lagu soo bandhigay burburka diyaaradahan oo qarash farabadan uu ka galay dowlada itoobiya qaybihii dhexe warka gratif adaawnsan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee uciid faysal cali waraabe ayaa weerar culus ku qaaday madaxweyneha soomalilan muuse biix cabdi isagoo ku eedeeyey inuu burburiyey somalilan intii xukunka uu joogay islamarkaana laga dhaxlay mudaxuleedkiisii qalalaase qabjab iyo sidoo kale baabi-inta maamulkii bulshada ay wadaleheed hadalka faysal cali waraabe uu ku soo-aaday xilli xasaasi ah oo ololaha doorashada meel adag uu marayo ayaa waxaa musharaxa xisbiga ucid faysal cali waraabe uu sheegay in muuse biixiya xisbigiisa kulmiye ay burburiyeen somalilan ciidamadii jibiyeen bulshadiina ay kala qaybiyeen waxaana bulshadu ugu baaqay in ay ka codeeyaan oo ay ridaan faysal cali waraabe waxa uu tilmaamay in haddii uu ku guuleysto jagada musharaxnimada ee somalilan in uu soo celin doono sharaftii iyo haybadii ay laheyd somalilan faysal cali waraabe ayaa hadalkiisu ku yiri faynuuskii aynu shidanay ee somalilan iyo soomaaliya soomaaliya ayaa baktiisay markii dambana maxamed siyaad barre ayaa soo afjaray oo xasuuq inoo geystay marka kulmiyo talada dalka ay qabatay markii kulmiyo talada ay qabatay qarankiibaa jabay lacagtii ayay aruursadeen qabyaalad ayay bulshadii dhex geliyeen quluubtii bulshada ayayna kala jabiyeen ayuu hadalkiisa ku yiri faysal cali waraabeer sidoo kale waxaa weerar culus uu ku qaaday xisbiga mucaaradkaahe wadani oo maalmihii la soo dhaafay ay u jabeen inta badan saaxiibadii muuse biixi oo gebi ahaanba xisbiga kulmiya iskaga tegey kuna biiray xisbigaas wadani oo hadda ay u ololeynayaan xisbiga wadani buurta ayay wadagaleen labiyo toban askari oo ciidamada somalilan ayay dileen markaasay weliba madaxa kaga joogsadeen markaasay leeyihiinna doorta ayuu yiri sidoo kale waxaa faysal cali waraabe bulshada uga degay inay dib u doortaan ninkii ciidamada burburyey ee kalifay in lagu jabiyo dagaalkii magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool kaasoo ula jeedo madaxweyne biixi oo hadda gebelkiisu uu sii dhacayo sidoo kale waxaa bulshada somalilan ugu bishaareeyey in uu samayn doono shaeka abuur haddii uu guulaysto ase yeesha uma badna in faysal cali waraabe doorashada soo aadan guul uu ka keeni doono maadaama xilligan awoodda ugu badan ee doorashadu ay dul saaran tahay xisbiga wadani oo xitaa xisbiga kulmiye oo marka horeba loolan inuu la galo qorshuhu ahaa uu u muuqda mid sii burburaya ololaha doorasho ee ka socda somalilan ayaa waxay marayaan meel xasaasi ah waxaana si weyn gacanta ugu hayo uu xakameynaya guddiga doorashooyinka iyadoo sidoo kale cabsi laga qabo digninaano laga soo saarayo in xukuumadda madaxweyne biixi ay qaaday tillaabooyin lagu fashilinayo doorashooyinka loo madlan yahay sadexiye tobanka bisha nofembar sanadan labada kun afar iyo labaatanka tillaabooyinka biixi uu qaadi karo ee cabsida laga qabo waxaa kamid a in dagaallo uu qarxiyo iyadoo la sheegay in dagaallo kookooban oo ka dhacay ceeregaabo u dhexeeya beelaha girxajis iyo habar jeclo xukuumadda madaxweyne biix ay ka dambeysay ujeeddada ay kaleed ahana ay tahay in dagaalo beeleed soomalilan dhexda loo geliyo si uu ugu dhawaaqo doorashooyin inaysan qabsoomi karin oo colaadahaas xalintooda loogu mashquulo si kastaba doorashooyinka hadda waxay marayaan meel wanaagsan waxaana isha lagu wada hayaa tilaabada xigtaa iyo sida lagu kala bixi doono saddex iyo tobanka nofembar marka la gaaro inkastaoo hadda dadka siyaasada falanqeyo durba ay sii saadaalinayaan in cabdiraxmaan ciro uu noqon karo shaqsiga ku guuleysanaya madaxweynaha somalilan marka la gaaro saddexiy tobanka bisha nofembar ee sanadan aynu ku guda jirnayn laba kun afariyoaaaadowlada federaalka soomaaliya ayaa ku guuleysatay in maanta dalka dib ay ugu soo celiso ku dhawaad boqoliyo todobaatan dhalinyaro soomaaliyada kuwaas oo laga soo daayay xabsiyada dalka libiya oo muddo ay ku dhibaateysnaayeen wasiirada arimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya arrimaha gudaha warfaafinta batroolka amniga taliyaha booliiska iyo ergeyga xaafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya u qaabilsan arimaha soo galootiga iyo xuquuqda caruurta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha adan cade ee magaalada muqdisho ay kusoo dhaweeyeen diyaaradda sidey boqol lixdan iyo afarta dhalinyarada soomaaliyeed ah ee laga soo celiyey dalka libiya kuwaas oo muddo kooxaha magafayaasha ay haysteen boqol iyo sagaal qof oo kamid a dhallinyaradaas ayaa laga dejiyey magaalada muqdisho halka konton iyo shan kalena laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa dowlada soomaaliya ayaa dadaal dheer waxay ugashay soo badbaadinta dhalinyaradan oo muddo dheer ku dhibaateysnaa xabsiyada dalka libiya iyagoo gacanta ugalay kooxaha magafayaasha ah waxaana hadda lagu guuleystay in dib loogu soo celiya dalkooda hooyo dhalinyarada soomaaliyeed ee maanta dalka dib loogu soo celiyey ayaa marki hore همي قدوحو ان إنا يقلان <applause> دلالك يروب ها ساها ته وحا قفاشي أو ديباتيكو حمي قفيالا كواس أو سار حندران ولا دغمي إسلام كان العقب بادا كدل بدي إهلدو دا سيك استيب الدولاد دفدر عالك أيا وحا حوق إي سار إي ساسي دي دالن يرادو كو ديباتي سن حبسيه سيادا دلالك ششيه دلالك لوغوسو علين لها إسلام كان يسوي قونا لوغوسو بدبادين لها dhallinyarada magafayaashu ay dhibaatada ku hayaan ee libiya iyo wadamo kale khatarta badan ku wajahaya kuwaas <muchos> oo markii hore u tegay in ay aadaan dalka dibadiisa waxaa jira shakhsiyaad caana oo wariyaal xitaa ay ka mid yihiin kuwaasoo gacanta ugu jira hadda magafayaasha eeheladoodana lagu xujeeyey lacaga xadidhaafa inay bixiyaan kadib markii lagu qabtay libiya oo kooxo mukalisiin ah ay habkaldan ugu gacangeliyaan magafayaasha si ay dhaqaalo uga sameeyaan soomaalida raadinaysa nolol dhaanta tan wadankooda ee dalalka caalamka firxad kowa ugu dambayntiina dibadbaxyo waaweyn ayaa maanta gilgilay magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya gaar ahaan xaafadii isliya ee soomaalidu ay degan tahay waxaa banaanbaxyadan dhigayay soomaalida ku nool gudaha magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya kuwaas oo si weyn uga caraysan dil hab arxan dara loogu geystay hooyo iyo laba gabdhood ay dhashay kuwaas oo si naxdin la loo dilay kadibna lasoo dhigay wadooyinka magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya dibadbaxyadan oo si weyn ugu baahay caasimada dalka kenya ayaa waxaa goobo ay iskugu soo baxeen bulshadu kula kulmay oo ka hadlay mas-uuliyiin katirsan dowlada kenya oo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ay kamid yihiin kuwaas oo ballan qaaday in dowladdu ay ka jawaabi doonto dilka arxanka daranayo beegsiga lagula kacay haweenkaas soomaaliyeed mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay inay bilaabeen oo ay socdaan baaritaanada waxaa lasoo bandhigay muuqaalo c c t v kamaradu ay qabatay oo ahaa kuwii ugu dambeeyey ee labada gabdhood ee hooyadan <imitation> la dilay ay dhashay kahor inta iyagana aan la shirqoolin oo aan la dilin labadan gabdhood waxaa kaamiradu ay muujineysaa in ay raaceen bolti amaba tagxi waxa loo yaqaano isla markaana dabagal ayaa lagu hayaa gaarigaas iyo shaqsigii watay waxaana la aaminsan yahay in hooyada marka la dilay kadib gabdhahana talefonkeeda laga soo wacay oo sidaas lagu shirqoolay kadibna iyagana dil lagula kacay cabsi xooggan <imitation> ayaa soo wajahday soomaalida ku nool gudaha magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya waxaa maanta gebi ahaanba albaabada laiskugu dhuftay oo la xiray suuqa weyn ee islii ee magaalada nairobi arintaas oo muujinaysa sida soomaalidu ay uga caroodeen dilka saddexdan haweenka soomaaliyad ah ee la geystay sidoo kale waxaa bilaabatay fariimo looga digayo haweenka iyo dhammaan bulshada soomaaliyad ee ku nool gudaha magaalada nairobi in feejignaan dheeri ah ay galaan islamarkaana ay ka fogaadaan raacida tagsiyada iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano bikibikida amaba mutooyinka da, ka shaqeeya gudaha magaalada nairobi kuwaas oo qaarkood ay wataan kooxa burcada oo dadka qafaasha dila amaba dhaca oo ka qaata wiii hanti ah eeay haystaan guud augabagabwarruguabemsiyaaadawt mark ugu horeysae janal soo booqata agusoo biir sabsribe sii shaargaraa saaxiibo badan si uu gaaro udabea